سعيد عبد الله الدني. سعيد عبد الله الدني ayaa ku guuleystay cod bixintii doorashada madaxweynaha Puntland oo maanta ka dhacday xarunta baarlamaanka Puntland ee Garoowe oo ay ku tartamayeen ilaa 21 musharax. Wareegii ugu dambeeyay ee cod bixinta ayaa waxa ku tartamayay Sa'iid Cabdullaahi Dini iyo General Asad Osman Cabdullaahi oo ahaa labadii musharax ee ugu codadka badnaa wareegii koowaad iyo kan labaad. Sa'iid Cabdullaahi Dini ayaa helay 35 cod halka General Asad Osman Cabdullaahi uu helay 31 cod. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa ku dhawaaqay natiijada kama dambaysta ee doorashada madaxweynaha. كو جنرال أسد عثمان عبد الله وهو هري سدن إيه كوعد لبا سعيد عبد الله دني وهو هري سدن إيه شنعد لحيا لحرن كي عد حمنا قلاها وكيلة ساس أي كدني وحان مركة قرية إنو كوكو ريستي مدحويناها دولة بطلان شنطة سنة وصوصة عطا لباكن سقالية طوان إلا لباكن صدح يلا باتن أما لباتن يصدح مدن سعيد عبد الله الدني musharrixii laga guuleystay General Asad Osman ayaa u hambalyeeyay madaxweynaha Puntland Sa'iid Cabdullaahi Dani. Waxaan u hambalyeeyaa madaxweyne Sa'iid, waxaan leeyahay madaxweyne hambalyo, Ilaahay ku fududeeyay xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeenni, waa jecelnahay, isku duubnaada weligiin cadawga Puntland waxaan leenahay. Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto, insha Allah wayna guuleysanaysaa. Madaxweynaha cusub Sa'iid Cabdullaahi Dani ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay natiijada doorashada. Wuxuu sheegay inuu ka soo bixi doono mas'uuliyadda culus ee loo doortay. Waxaan aad ugu faraxsanahay natiijadii halka soo baxday. Waxaa ii bilaabatay waji cusub oo dadka reer Puntland aan rajaynayo inaan mas'uuliyadda ay saareen aan ka soo bixi doono. Waxaan ka codsanayaa dhammaan shacabka inta halka joogtay inta maqanba inay gacmaha isqabsadaan, inay dhismaha Puntland iyo Soomaaliya ka fikiraan in waji cusub oo walaalnimo ah uu bilowdo. Doorashadii maanta halkaasi ku eegtahay dhibaatadii iyo isjiijiidkii ay lahayd marxaladii aan ku jirnay doorashadu way dhammaatay. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa General Asad oo aan ku soo harnay wareegii ugu dambeeyay. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Gaas ayaa isna dhankiisa hambalyo u diray madaxweynaha kulana dardaarmay ka dhabaynta ballanqaadyadiisa. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland meel walba ay joogaan inay si joogta ah oon kala har lahayn oo wanaagsan ay ula shaqeeyaan madaxweynaha cusub ee Puntland ee la soo doortay. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha cusubi uu yahay madaxweyne istaahila inuu hoggaamiyo Puntland shanta sare ee soo socota, kana gudbin kara Puntland caqabadaha maanta hor yaalla. Waxaan kula dardaarmayaa madaxweynaha cusub inuu dalkiisa iyo dadkiisa uga adeego sida haddaba uu dhaarta ku maray. Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa loo doortay madaxweyne ku-xigeenka Puntland isagoo kaga guuleystay codad dhan 47 cod. Musharrixii ay isla gaareen wareegii ugu dambeeyay Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo helay 19 cod, sida mar kale uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdixakiin Maxamed Dhoobo. Natiijada wareegii saddexaad ee doorashada madaxweyne ku-xigeenka Puntland waxay noqotay ama u dhacday sidan: Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan 19 cod, Axmed Cilmi Cismaan Crash 47 cod, ma jiro wax codoo xumaaday, 66 xubnood xubnaha golaha wakiiladu waa dhan yihiin. Waxaan marka qirayaa in xilka madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uu ku guuleystay mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash. Ugu dambeyn waxaa xilalkooda loo dhaariyay madaxweyne Sa'iid Cabdullaahi Dani iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash. Maxamed Abdulqaadir Cali, Star TV, Garoowe.